halkani waa xaqiiqa faalada barnaamijkan maanta waxaan noqonayaa cabdiraxmaan cirro ee musharaxa xisbiga uu danay oo salay u weeraray ganacsato reer soomaalilana isagoo fariin u diraya dowladaha jaarka ee kasoo horjeeda arrinteenna mid qodobkaas waa kow kuwan ka hadlayo qodobka labaadna waxa weeyaan xirsi oo maanta khudbadeynayay oo sheegayay isbeddel labadaa qodob baan doonaya dadka inaan isdul taago waan ka faalloodo sidaa ku arkayseen bilowgaba waxaa la magac dhabayay marna nin ganacsada ah oo reer soomaalilana cabdiraxmaanna mu magac dhabin laakiin cidda uu jeedo waa waadaxo dad ku wada fahmay wuxuu odhanayaa siyaasadda ragga ku jira ganacsada ah ayuu odhanaya uu hanjabaya oo amar buu siinaya waxaanay u eg tahay sida dee dadku u wada fasishay inuu fariin u dirayo dowladaha jaarka uu leeyay ninkaa naga qabo arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad u culus oo loo bareeray waana mid la odhan karo wuxuu kala kaxaynaya ummadda oo isku diraya dhibaatooyin badan oo hore u dhacay oo lagu weeraray dad ganacsato oo birbageedaana waxaan qabaa inuu isagu sida hadalkiisa ka muuqata uu mas-uulka ahaa for example ruco dhowr goor daarta ku taalle uu leeyahay jaamac cumar waa la weeraray biduuni sabab muraayadaha laga jijabiyey waa la weeraray kuwa weeraraya ganacsatadoodii wajaale ka buuxda dee waxay noqonaysaa kuwii sidaa lagu sameynayo ibla ka jawaabaan oo dee iyagana laboobo meherdooda ama la jijabiyo midina dhaqaysana maaha dad dee kala maarmaya ma nihin dad waxaanuna isku mida oo wada walaala ah cidda markaa mas-uul ka noqonaysa ama ku dhex jirta sida dadku kala fogeyn lahayd waa nimankaa codka doonaya xisbiga ahe mas-uuliyiintoodii waxaa ku hadlaya waxaan qabaa inuu hadalkaasi ahaa mid meel deeqaafa oo meel ka dhaca oo lagu weerarayo ninka ah waxayna ogeyn in ay dhacday deegaanka cabdiraxmaan kaybalka maxamed abu saciid la qotay oo la gooyey dhowr goor isaga oo deegaanka usoo kordhinayay ganacsi ganacsiguna uu ahaa mid birmageeda oo aan la taaban waa taarikh dhacday sidaan sheegay waxaa dhacday guriga jaamac cumar in la jijabiyey iyana waxay ahayd arrin nagu uguba doorashadii hore kambeynkeedii 17 waan joogayo nin baa hadlay aanu ilmaadeerno xisbiga wadan ka mid ahaa oo dhalinyaro ah ninkaasi wuxuu toos u weeraray ganacsiga in abu saciid wuxuu ku sheegay waxaanu ahayn oo beena oo haddii lagu dacweeyo oo uu ku gelin lahaa xabsi ama magdhow uu ku bixin lahaa muu garan waayena waxay la tahay wuxuu ku dhaafay dee tolnimada ku dhaafay waan xasuusinaya waxaa la dhahaa axmed safiina ninkaas xisbiga wadani buu ahaa dhalinyaradii ku jirtay actifka ahayd markaa xilligaa markii dambena qoladii xamar u yaacday ayuu ahaa de xamar iyo wadan way sidaloola waxaan xasuusinaya hadalkii safiina ila dhegeysta mel walba oo somaliland ka midana way leeyihiin marka dadkaas in meel looga soo wada jeesto waaweynaa ayaaba run ahaantii faafinaya niman tujaara oo xisbiga kulmiyo taageersan oo weliba nin keliyaata ah oo aad iyo aad maanta dagaal xun kula jira axsaabta qaranka inuu burburiyo ninkaasaa ka dambeeyey anigu aan aaminsannahay inuu ka dambeeyo run ahaantii ninkaa wakhtigiisina waa iska dhammaatay oo iska soo gabagabowday waayo waxa la ogaaday run ahaantii 70 dowladood inuu maandooriyaal u tahriibiyo uu ku shaqayso maandooriyaal inuu tahriibiyo waxaa xoga rasmiya run ahaantii imika soo baxaya oo ilaa bishii ugu dambeysay laamaha ammaanka iyo interpolka iyo ammaanka dowladaha khaliijka sacuudiga iyo imaaraadkuba ay ka shaqaynayaan
سيدي أي نينكاس أي غورتيغلاي سبب طوءه وحنينكاس الشيدال يبطرول كيبيا حوثيين تيسوكو قعنصار للي رنهانتي إيران نقالهم ورير كاه وحساب تقرن كأوغلين ينو كبابيو ماشو كجينيا وحويا شيدال كا وكيبي حوثيين ته اللو وذو أوغي هيمان تعالم العربي رنهانتي أوغيين ما المدو إن شاء الله تعالانا طلاب لغا قادي دونو أنه نمال في فيل بانو رنهانتي كدياريني لو وذاك دون ألامها أمان كا دولدها سي انتربول كبانو بين دونا إن شاء الله تعالى شيدال يهوبا إن أتهريبيان أي دونيا سومالا وارجيس التين وحلقي سبنتين كي هذا الكاسي تيل غافقة وحكروكو حقي واسم الحلقة أسناها سعيد أحمد قلنبي وطاقرياش الحسبي ودنيا هو وينا قربتشو ونها وغير انجريسة برعانا ما انتفر ديوكو هايستهوب ورقن بورتا إذا كسارة أما نيك بورتا كمسولك إذا مدى دي سارة أه isagoo xiliga uu hadlay isagoo in sheegaya in marka hadii muuse bixii wadanka qabsado oo uu ku geysto doorashada wuxuu oranayaa inuu saciid wuxuu qabsan doonaa saxaafadiina isgaarsiinta wadanka uu qabsanaya ayuu oranayaa yaani wixii isaga ku jiray ayuu hadii wadanka madax ka noqon lahayn ay sameyn lahayn ayuu u tuumayaa cid kale oo brika wixii ayuu ku jiray maskaxdooda ayuu dadka kale ay ku jirin utumaya waxaan doortay doonayaa inaan xusuusiyo hadalkiinkaasi uu lahaa xilliga Saciid Axmed Qulumbe oo been abuur iyo weerar qaawan ahaa kaas soo noqono dhageysiga badi nin siyaasi oo qaawan oo ganacsada ah oo ajnabi ah oo dal kale u shaqeeya ayaa horboodaya oo miiriyadiina madaxa banaan qabsan doona barito telecommunicationki qabsan doona inaa Saciid la yiraah ayaa si qaawan u horboodaya markii hore waxaan ku roob ka anigu waxaan qabaa xirsi wuxuu iska cajir xirsi iyo wasiiradaasa mujaahidiina waxay iska casileen maaha nin waa madax banaanida ganacsigeena nimanka ay dabada muusiya ku hayaan waxaan ku rabsan kugu ka xumaanayaa sidii hore waa niman ajnabiya waa niman doonaya ganacsigeena inay gacanta ku qabtaan iyo warbaahinteena waa dhegeysateen Saciid Axmed Qulumbe doorashadii way dhacday muuse bixi baa guuleystay wixii uu sheegayay ma dhaceen ayuu weeyaa su-aasha taalla may dhaceen waxa dhacay oo indheena ku arkayna inuu muuse bixi uu cadaalad falay raggii tartanka ku jiray ee wadareer Soomaaliland ahaa haddii qabiil noqoto wadaysaaq ahaa sida in maxamediid dahabshiil iyo nawsiid inuu uu cadaalad falay isagoo dadku dee lahaayeen maxamed oo saciid dhaqaalu wax kaga taray xilligii doorashada sida iyadoo la qabay cadaalad muu sameeyo may dhacin sidii ay dee sheegayeen been tahay been baan noqotay hadalladaasi ama weeraradaasi qaawad ee ummadda lagu kala kaxaynayo ee cid lagu beesanayo ee been laga sheegayo lagu masabidaya waa qaar ka yimid madaxda xisbiga wadani iyo taageerayaashooda hadalkan cabdiraxmaan erro muu sheegin magaca ninka uu jeedo laakiin waa la wada garanayay waxaan isla markiiba soo qoray yarka amilmaagarkane isu bixiye liban cadaala ee xisbiga wadani ka mid ah idaacadahooda afka dhaadheer ah ee marna xuduudaba ka baxay soomaaliya noqda mar huwa noqda marba wax noqda ayaa markiiba soo qoray oo magac dhabi taasina waxay markhaati u tahay hadalkii erro qoraalkiisii shaashada aan ka hadlayo ayuu ka muuqan doonaa waxaa su-aalo looga baahan yahay isweydiin leh maxamed oo saciid siyaasadda maanta socota ama dhaqdhaqaaqa siyaasiga socda ma ku jiraa ayuu weyaan su-aasha taala been waa xaaraan ku jiro dowladda soomaaliland iyo xisbiga xaakimku dhaqdhaqaaqiisu ma badnaba welina ma jirto dhaqdhaqaaq dagaal ama kambeyn u gala marka iyagi ma dhaqdhaqaaq ba gelino xilli loo baahdo ganacsasto lama gaarin mida kale waa been abuur haddii iminka aynu xaqiiq ka hadalno iyo dan ilaahay u hadalno siyaasiga ka dhex muuqda siyaasadda ee shirarka qabanaya ee lacagta ku fangaraynaya ee ilaa iyo xilligii la kala wareejiyay xarsi lagu wareejinayay aynu ogeyn waa la yaqaanaa kaasaa markii dar ilaahay uwada hadalno siyaasadda ku jira oo weliba si qalloocda oo
dalka lagu horimaayo oo aynu aragno nimanka mabdooda iyo magrana saaxiibka ku socdaan reer wadani in ay ino muuqdo ku cid ka hadashay oo sheegtina ma jirto markii laga hadli waayey waxa ay ku jireen inay dadka kale barida ku sheegaan dee waxa weeyaan way u gaadhay waxaanay ka arkeen in dowladda iyo dadka kale ee Soomaaliland ay daawanaya baadilka iyo xaqdarrada soconaya maamulba waa niman cid iska celisa waayo runta u sheegta oo garoonka keligood ku dhex ciyaaraya oo waxay sheegayaan been iyo masabid uun uu yahay halkaa hadalkii cabdiraxmaan erfo ee uu salay yidhi oo ahaa mid ay mas-uuliyad daraca ama qeyr muslimiima ah oo weliba ninkii musharaxa ahaa ee la iib geynayay soo soo dhiibay haddii hadallada noocaas oo kale aan wanaagsanayn ay odhanayaan dee waxay ahayd in ninka aan la iib geynayn dee xisbiga ku jira sida xersi oo kale ah dee uu yidhaahdo laakiin uu ayaan darro iyo duqonnimo inuu kii la iib geynayay waxaa ku hadlo waxaanan odhan karaa aqoontiisa oo gaaban ayaa looga faa'iidaysta oo ninkaas sida caruurta waxaa caruurtu ku hadlaan inta afka loogu rido iska odhanayo shalay inuu lahaa waantuuba raacay hadalkaas waa hadal nin weyn oo dee mas-uul oo waddanka inuu maamulo doona iha kiisi aan ahayn waxa ku kalifayaana waxay la tahay waa shaandho ayaanu lahayn kala reebsa waxa loo sheegayee saxda iyo qaladka ah halkaan ku dhaafo qodobkii koowaad ka labaad waxaan u gelayaa xirsi cali xaaji xasan iyo xisbiga waddada mar walba ku celceliya isbeddel kuwaasoo dadku wax magaratada ah dee ay odhanayaan iyaguna kelmaddii afka loogu riday oo isbeddel isbeddel odhanayaan isbeddelkii markaynu isu taagno xisbiga wadani madaxda ku jirta ama siyaasiyiinta ku jirta ama dadka maanta magaca sheeganaya marka laga reebo cirro iyo yarka xiiran ee xogayaasha lagu sheegay cid kale dhammaan inta kale waa kulmiyey markay sidaa tahay waa ayaa cidda loo sheegaya isbeddel dhammaantood sawiradood waa kuwaa wada muuqda waa xisbigii kulmiyey ee shalay naga tegey markay kursi waayeen iyo maskab waayeen tuu halkan soo fadhiisto shaar kale inuu soo xidhay oo dadkii inaa bixiy sheegayo laha fartooga eede waxaa ku jira qaar in badan xilal hayay oo markii midin adeerkooda lagu bedelay qaadan waayey oo la qir waayey oo maanta maskab ay waayeen iyo manfac ay waayeen halkaa kasoo iyo xuduud daba dhaafay oo maanta kasoo horjeeda ictiraafka Soomaaliland oo kan weligiin isugu yinay ee la isku hambaliyeynayay ahaayee dee ugu weynaa waxaa lahay dadka reer Soomaaliland warmacukuse iyo cadaani iyo xirsi iyo naxaashi iyo haddii alle ku run yahay inta kale badan ee aanan magac dhabi karin ee kuwan ugu dambeeya ku biiray ay ka mid ahaayeen maxamed cabdilaahi iyo ka mid ahaayeen kijaandha iyo kuwa xuseen axmed caydiid iyo ka mid ahaayeen ma kuwaas ay noo sheegan karaa isbeddel jawaabtu waa maya ragga isbeddelkii noo sheegaya waa raggii la eeday ee muddadii koobnadiina maamulayna maamulayeen xasiisiinkii dambeeyeen hawadeenna bixiyey ee soomaaliya wadahadalkeed noo furay ee iyadoo ku jirta kumeelgaad ka saaray kumeelgaadhkii wax alla waxaynu faa'iidnayna aanay jirin ee siyaasiyiintii reer soomaaliya walaweyn meel walba ay ka leeyihin xirsi baanu ballanayo saddex sannadood baan ku keliya soomaaliland nagu yidhi anaguna tobanbaan u qabano saddex baabu noo qabtiisna nimankii noocaah ee godkay nagu riday ee godkay nagu rideen kaa maanta laynaga soo saaray uu yahay inuu iigsanino maxaydayn israafka weeyaan kuwa maanta inuu bu ayaa isbeddel noo sheegaya dadka reer soomaaliland waxaan leeyahay kulmiye ayaa mar walba laydin sheega iyo magacyo kulmiye waa ka fadhiya wadani kuwa maanta lasoo eriyay ee shaqeynaya haddii lasoo eriyana ama waxay maskabkii ahayeen laga qaadana isla saacadda waxay tegayaan wadani hadduu kulmiye xun yahay oo dadii ka xidhan lahayn waxaan lahayn noosoo goynta ku xumaaba jino qaar shaarkood cad iyo nadiifan keenayna ma keenayaana intii saaqiday intii la eriyey ayaaeednoo isku rustaalka waxaan leeyahay markaas kelmadda isbeddel waa been cad oo umadda loo sheegayo ee yaan laydinku qaldin kuwaasina dhammaan waa kuwii saaqiday ee maantana xuduudka ka baxay ee doonaya waxaynu dalkaynu kusoo ku weynay malaayinka dollar iyo waxaynu boqolka sanood shaqaysanay kumaanka qof doonaya inay nagu hoos geeyaan ragga mustiliin yaan laydin qaldin baan leeyahay ayagana waxaan leeyahay hormadda ka xishooda